hay-adaha ammaanka ee dalka kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ka dhacay mandheera oo ay sheegeen inay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab isla markaana ay ku qabteen hub ay wateen gaar ahaan qoryaha r b j b k m iyo ak forty seven laamaha ammaanka kenya ayaa sheegay in howlgalkan inta uu socday ay iska hormaad dhexmaray ciidamada ammaanka iyo xubnaha ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab oo xogtooda horey u heleen kahor howlgalkan inta aysan fulin deegaanka baniisa ee ismaamulka mandheera ayay saraakiisha sirdoonka kenya sheegeen inay u aheyd goob ay dhigtaan hubka islamarkaana dagaalada ay ka geystaan ismaamulkaas kana fuliyeen sida hadalka loo dhigay howlgalkan ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada ammaanka oo helay macluumaad dhameystiran waxaa lagu dilay afar kamid ah ururka al-shabaab iyadoo ay gacanta lagu dhigay afar madax oo qoriga culus ee r b j - ah qoryaha siliska ee b k m ka sadex qore oo a k forty sen ah todoba qasnadood oo nooca ee k forty seven ah bastoolado iyo qasnadahooda iyo shan telefoon ayaa lagu yiri warka kasoo baxay hay-adaha ammaanka kenya kenya ayaa sheegtay in muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen weerarada al-shabaab ay ka geysato dalkeeda kadib markii ciidamada ammaanka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kordhiyeen la socodka dhaqdhaqaaqa soodinta kenya iyo soomaaliya